Somali waad salaama ya meel kasto dunida joogtaanba wixii adoos la oran jiray dunida uu ka dhamaaday wadamada Yurub ay wax gumaysan jiray ma jiraan uu dhamaaday SNM waxay dooneysaa in iyadu wax adoosato waxa kaaga daran way ku caayeen nasabkaaga ay caayeen reerkaaga ay caayeen qabiilka ay caayeen waxay ku oranayaan maxaa tahay oo ismoodaysa anaga waxa sheekhooga iyo shariifkooga iyo siyaasigooga iyo kugu weyn waa ku caaytamaya tusaale waxa uu musabbihi wuxuu yiri awoogay uu idinka adka saas ku leeyahay dadkii madaxweynaha awoogay awoogaa buu ka adka aabahayna aabaha buu ka adka aniguna idinkaan idinka adka waa waxaas kii ugu weynaaba salaale maxaad waa yaabaysaan odayadan iminka imanaya ee caytamaya ee nin soomaaliya caayeel waan ka adkahay waan ku dilayaay waa in lagu dharbaaxay ahayd iyo in xiniyaha laga saaro iyo in lagugu joogjoogsaday ahaadan waxaani sidaalihi reerka dhan baa iska sidaas haddiise waa culture in dadka caayaan aflagaadeeyaan fadeexadeeyaan oona wax ishooda jirin marka lalama noolaan karo haba yaraatee waxna laguma darsan karaayo waayo deg wax afkooda ka soo baxay waad aragteen xataa jabuuti iminka waa dal kale oo iyaga kuma jirto haddana habeen dharaar jabuuti caaya dowladda ay caayayaan madaxweyne ay caayaan way aflagaadeynayaan waa daily base inay dadka caayaan marka cid la noolaan karaysaa ma jirto markii ninkii magaciisa ma raba inaan sheega ninka xildhibaanka ahaa ee hargeysa lagu afragaadayee qabiil ahaan loo caayee nasab ahaan loo caayee lagudhi waan ku xidhaynaa waayo reerkaaga itaal ma leh la yidhi samaroon abtiyaashay way u gurmadeen way u hiiliyeen boqol kun ka badan baa u soo baxday way u hiiliyeen laakiin isaga uu ka hiiliyey dadkii u soo baxay ee calankii soomaaliyeed wejiga ku soo qaatay ee uu odhan karaayey madaxweynihii awdal state baan ahay halkaa ka odhan karaayey amba urur u leeyahay ku dhawaaqi karaayey uunbaa boodboodo yidhi SNM ha noolaato oo somalilan ha noolaato waa yacni waa wax laga naxo dadkii u hiiliyey buu ka hiiliyey qoladii looga hiiliyey ee caayaysay ee aflagaadaynaysay ee waan kaa qaadaynaa xukunka oo waan ku xidhaynaa oo waannu ku dilaynaa oo dacas baan kaa dhigaynaa kuwii lahaa ee looga hiiliyey buu halkii ku ammaanay kuwii uga hiiliyey buu hortoodii ku ammaan anigu beri horaan ninkaa arkay waxaan arkay isaga oo waraysi bixinaya m m t v wuxuu leeyahay soomaaliya waan ka goono waa aqoonsi baan la soo noqonayo dowladnimadeeda baan la soo noqday isagoo lena waa dhegaystay wax dowladnimo ah oo lala soo noqday oo dunidan jirtaana ma jirto waa been wuxuu sheegay been been buu akhriyayay marka waxaa ka dhow kabuuni la yidhaahdee dadka caaya ee cirre iyo xirsi uun caaya iyo xusbiga wadani laka la yidhaahdo xusbiga wadani kan caaya ayaa isaga ka dhow laakiin isagu waa nin fogaaday weeyaan reerkanu aaminsan yahoo nool baa jirtay isma leh shalay hadduu ku dhawaaqi lahaa awdal state amba samar madaxweyne awdal stateda ama madaxweyne samaroon hadduu ku dhawaaqo saasaa loo garabgeli lahaayo boqol kun dad ka badan isagoo dhex jooga cidna lama hadasheen lama hadasheen haba yaraate laakiin dee maxaa dhacay kuwii u hiiliyey ayuu ka hiiliyey markaasuu qoladii ku ammaanuu boodbooday sida daayeerka qoladii u ka yimiday ee qaxootiga ka soo noqda uu dadkiisa tolkii ugu yimiday ee uu ka soo baxay ayuu halkii ku ammaanay waa meel ka dhac dunida kan kalaa ka fog kan kalaa ka dhow ee la yidhaahdo buuni caloosha weyn leh karaa ka dhow waayo kani dadku caaya inuu wax caaya ayaa loogu talagalo waa iska slave guri buu iska joogaa meel buu joogaa oo caaya waa sida ayga bilaasirsada ay baa la yidhaah waxa weeyaan kalbi bilaasirsira uu ku caayaya dadkii buu aflagaadaynaya madaxdii buu caayaya laba nin oo ilmo adeeru midna caaya midna ammaanaya iyaguna laba hadlaan uma jawaabaanoo de hadduu ay ku qaniino adna qaniini maysid hadduu ku leefana leefi maysid cidna uma jawaabto waayo waa la arkay standarkiisa markaa kaas ayaa ka dhow isaga adduunyada taariikh uu ku leeyahay ninkaasi xildhibaanka magaciisa ma rabo inaan sheege oo waan ka yaqi qasoonaya afkayga inaan kaga hadal qaado xildhibaankaasi wax talo yacni wax adduunka u haray oo sharafi ma jirto reerkii dadkii uu ka dhashana sharaf darra ayuu dhigay waxaa kaloo rabay reer annaga dulka meesheedii nagu dhegay oo qabsaday oo tuuga nagu bilaabay boorkii jabuuti waa la xadayaa waa la curyaamanayaa reer faamil baa qabsaday faamil baa qabsaday sukuuratigo baabuurtii waaweynee iyagoo wata ayay alaabtii ku guranayaan materiyaalkii bay ku guranayaan waxay ku guranayaan sbeer baarki lama baadhayo iyaga kale albaabka jooga ma baadhayo way xadayaan
مر هرنا وانشيغي وارتوغا جرتا ورهيسكو هالينين واتوغا ماشي واحد جوكتي ودن كان علبة لليهي داد عدو كو اوهيان وحاكا قبطة بقول شربان لها اللي مرحوين اسماعيل مرقل يانيك حاسا سعيل لهذا وحي ان كدقا يواك او دعي ويحدين بريهي باي قرتين هرقيسي قيين قاربا لقبطة او جيلكا كوچرا جيلكا واحد جوكا هبرا والبا جوكتا مصطفى اسبوك ولا ليهي با جوكا كوي لها انو هبر اولا هبر اولا ميش او جوكنا دادكي كو داران ايه با جوكا كواسا جوكا مركا دالكاني وحلقوي هاي عدو عدو قنوان عرقنا ونو مغضا ماها عدو قي اسنم تو اشيغ جرتي صومالي با عدو نو اما انك عدو با جرقو ده هايقي نلا نول وعدو ننقو اه وان وحلقا قبطا اوباهن دولدونا وحكا قبطا اوباهن هالكي ودنا هايقو يالي حيني ايه هايقو يالي دولد دا سجبوتي اي سرطة دو تالانين عيسى موسى لوردي با يساق وهبالا ورا وايستا وهالكن هرقيسو ورقا اوصو شاقيا سفارة دل وسفارة مهمة إنه تاي جيبوتي داد كرير جيبوتو دل سفارة دل سوا مهم لوما دي بي كروني كان ميش الجوغ ودابا الأجنت قلو دان كالو شقين ايا مركا إن لو دي بي دم بي بيهد وقالت بيهد إن لغن قادو سوا قود اقصبادان لغن قادو ايان عصرين وحان عصرين نمان كان بورك الجوغ اي مدح دا اصد دح دبا إن لغن قادو ايقنا وحان كرون عصرين نمان كان دل كحادا ايا اي حدان مسؤول ee baabuurta waa balbalaaran wata ee ku guraaya materialkii boorka alaabtiisu ku guraay ee xaday in iyaga laftood wax laga qabtaan u baahan dalkan in loo gurmadaan u baahan dalkii waraaba galay duwaag ba galay dalkii waa lagu kala tagay dalkii waa lagu kala tagay waxaan u baahanahay in loo gurmado ayay Jabuuti u baahantay imika xalay waxa la soo sheegay gabadh laga caasumay Hargeysa oo nin Ciise Muusi Hargeysa ugu yeedho yiri waxaan waxaan sameeyneynaa maxay dhaqan iyo hidiyo dhaqan iyo waxaan kaayay markay timiday halkii baa laga baxay leegu yiri xaflada lagu hay ayaa laga baxay ninka Ciise Muuse ee meesha haysta ayaa shirqoolay qolay indhaha xidhan baa timido way qaateen balan gabadhaas oo Muuse bixi nin uu dhalay adduunyada waxa jiray markaan xalay maan xalay la sheego la dhigay ku Muuse bixi dhalay ayaa la yiraahdaa waxa leexsan maxaa la yiraahdaa ana nasta maxay baa la yiraahdaa qolada sirta ee leexan baa leedahay lagu yiri waxaan xusuustay in la oran jiray develie oo ciidan lahaa ciidan ka hor yimaada ciidan isagu u leeyahay reerkiisu develie dalka Haiti Haiti ninkaas ahaa ciidan faamilkiisa waxaan xusuustay ciidanka Muuse Biixi wiil u dhalay ayaa ciidan kale baa leeyahay gabadha xalay toole ka qaatay Hargeysa ka soo shirqoolayna waa Ciise Muuse marka cadow baa walaalnaa anaga dhibaatadana haysata cadow baa walaalnaa لكن dadkii way noo muuqdan maanta dadkii way bislaadeen abtiyaashay samroon way bislaadeen waad idin arkay hoggaan uun bay u baahnaa markuu kii ka dhaxbood booday u boodbooday sida curiga oo laa Soomaaliland aan noolaato awdal state inuu yiraahdo inuu dadka niyadooda iyo qalbigooda ilaaliye oo awdal state aan noolaato oo ku dhawaaqo madaxweynaha awdal state laakin ebba ka dhacday ebba ka wan ka tacsiinaya samroon laakin waad gaadheen adduunyadan reer reer gumaysan karaa ma jiro dal dal gumaysanaya ma jiro af xumada kaga daran af lagaadada kaga daran nasab cayga kaga daran ihaanada kaga daran dadkaas loo aheeraynayo ay reerkaas uu caaya sheekh iyo shariif wax lala joogi karo waxna lagu darsan karo ma Soomaali aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba waxaan ka xumaaday ninkii la soo dhaweeyay iyo wixii uu ku hadlay iyaw yaani waxa ay u noqotay waxaan la qaadan karay disaster wax disaster ayaan dareemaya dadkaas heerka ay gaareen iyo soo bixitaankeegi iyo say u soo dhaweeyeen boqolaal kun oo qof iyo intu dhaxbooday qolada uu ka cabtoonayay uu ka soo galay uu ka soo baxsaday ehaanay ee caaye ee nasab caaye ee isir caaye ee qabiil caaye ish dhamaantood caaye ilaa imika ayuunbuu halkii da sacabka intu qabsaday asalba noolaato ايوم القيامة اتبع دي السلام عليكم.